السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان وإذ السلامي ولا لها كفرن شنال كينا سمكو كنا قلتشر انت هبينو تهبين وناكسن انت مالو تينا مالو وناكسن قور كستا إيه قور كستينو تشوغنا الله سبحانه وتعالى خير بين ويدي سرينا انت هكا بعد ولا ليا لو ما انت هو الشيكو ينكيني اها عبر قادة شدا إيه علمك اينو كلا بحيني شيكا ذنو وحي ما انت الليح مريسا وقابد شاقاكي هشي كمبيني إيه كمبينيجي waxa weeyaan kambeenigaas u gabadha shaqada ma u diidi doona sababtu ugu diiday maxay tahay maxayse markii ka dambay ku dambaysay la socod wanaagsan sheekada ilaa dhamaadka waxaad waxaan hayna Soomaaliyeed waxaan ka soo dhoofay bay tradition da Soomaaliyeed meel kamida waxaan imbeed wadamada reer galbeedka shaqaan bilaabay shaqadan ka shaqeynayo muddo 5 sano bay tiri shaqadii baa iga dhamaatay shaqo la'aan baan ku soo dhacay haddana shaqo kale aan helay bay tiri muddo ka shaqeynayo way iga dhamaatay waxaad shaqal aan baan ku soo dhacay intaas oo dhan bay tii weligay wadanka lacagta dawladdu dadka siisa maan ka qaadan bay tii markii dambe ayaan waxa isku daybayteen lacagta dawladda aan codsado waxaad waxyaabo badan baa laygu xiray qof wax dii wadanka wax badan joogtay waxna aan codsan baan ahaa waxa dii foomamkii wixii baan ku dhibtooday waxaad waxa dhibayteen maxaad u daba socotaad u bariyeysaa haddana bini aadan maad socotaad shaqo kale raadsatid waxaad shaqan raadsaday shaqan waxaad tii helay waxaad tii interview baa layla yeeshay waxay tii interview-gii baan ku baasay waxay tii haddana waa la yeeray waxa lagu dhibeeyay hambalyo shaqadii wad ku guuleysatay aniga dad kale waxa tii meelna lagu kulmiyay waxa tii shaqada yacni waxna loo sheegay qaabka loo shaqeynayo waxyaabaha la qabanayay waxa soo dhan ka bacd baan lagu weeytay shaqadii laba wiig oo ka horeeyay oo training la idin siinaya laakiin se qof walowba waxaad raacdaa qof shaqaalaha baan la raaciyay bay tii oo ah dadkiis barfaysarada meesha ka shaqeynayay wixii aad su'aal qabto soo weydii waxaad gabadh cadaana la raaciyay waxaad gabadhiiba waxaad wax iga qorqortay ka bacd waxay ugu tabeetay su'aalahaaga wax may weydiinaysaa su'aali i weydii waxaad tii waxaan weydiiyay markiiba anaga aad iigu adkeyd bay tii xijaabka waxaad waxaan ku dhibeetay waxay ii sheegtaan uniformka ku shaqaysaan ama dharka xidhataan waxay ii sheegtay tii waxay tii sax waxaan xidhanaa surwaal madow oo xaga dheeraa iyo garanka ama gaaba laakiin dadka sidaadan oo kale madaxa xijaabka ku xidhaa waxay garanka gacma gaabka hoostiisa ka xidhaan bay tidhi wax gacma dheer oo gacmahooda soo qariya ilaa halkaas haye waxay tidhi waxaan ku dhibeetay anigu waxaan rabaa inaan goono soo tasho ama haaf qolba ka u taqaanaan dadka qaar soomaalida qaar goono u yaqaan soomaalida qaarna haaf bay u yaqaanaan soomaalida qaarna jiibad bay u yaqaanaan waa inaan soo tasho halkaan lowga xoogaa ka hoosaysa markaa jirkayga qarisa waxaad maxaa kugu kalifay waxaad waxaan ku dhibeetay anigu surwaal ma xidho waxaan ahay gabadh yacni sidaas markaa jirkayga inaan asturay diintaydu iyo gasha ay i faraysa kabacdina anigu surwaal ma xidho goonadaasan rabaa inaan soo xidho waxaad waxay tirbeytay maxaa dadkan kale kaga duwantay meana iyagu ahayn diin ay isku diin haysan maya waanu haysanaa maxaa maya waxa weeyaan de iyagu iyaga ikhtiyaarkooda tahay laakiinse anigu ma xidhanayo surwaal waxaad igu tirbeytay uma fiicna yacni nabadgelyadaada iyo nabadgelyada dadkaad la shaqaynayso marka waxaan ku dhibay tidhi anigu warshad baan ka shaqayn jiray imka isbitaal baad ka hadlaysaa mashiinaan ka shaqayn jiray saasay tahay sharciga waddankuna iima diidin aan mara dheer xidho ana waan aqaanaa saa laysu badbaadiyo dadkana loo badbaadiyo kambenigaad u shaqaynaysana aada u badbaadiso 9 sano qof ama 10 sano ku dhowaad warshada kasoo shaqaynaysaanahay waxaad gabadha meel ayay dhaaftay weyday waxay igu tabeytay haddana way isbedeshay maya goonadan waxay soo qaadanaysaa ama haafkanu bakteriyada meelaha taalu soo qaadanayaa kabacdina dadkan xanuunsanaya dhakhtarka jiifaad u shaqaynaysa ayaad wax yeelaysa waxaan ku dhibay tiri goonada lowga ama jilibka yar ka hooseysa iyo surwaalka keebaha sareeya may sheegi kartaa waxay igu tiribay tiri goonada gaaban markaa surwaalka hoose bakteriyadu qaadan waayo goonadu siday u qaadataa waxaad gabadha hadana waxaad rabtay inay ku adagtay waxaad tibay tiri run ma kuu sheegaa anaga kambeniga iyagu cid goono ka shaqaysa ma ka shaqayso dadka kula midkiile surwaalkaasi xidhaan gabadhay shaqadan haddaad rabta surwaalkaas soo xidho waxaan ku dhibeytay shaqadan waan rabaa laakiin riisanka iigu diidaysaan ii sheega sharciga waddanku iima diidaya inaan dharkayga xidho xoriyadeyda waa lay ogolyay waddankan waa waddan xoriyada waa qof yacni qofka xaqiisa wuxuu yacni diintiisa iyo dhaqankiisa iyo labiskiisaba wuu ogol yahay qofkuna waa inuu isaguna dadka ilaaliyaa nabadgelyadooda taana waan ilaalinayaa laakiin isiiya de riisana shaqada iigu diideen waxaad gabadha meel ay ka martay weyday waxay tidhibay tidhi waxaan kuu soo weydiinayaa qofka iga sarreeya hadduu kuu yeelo falilaahi alxamdu hadduu kuu yeelo waayana maxaad samaynaysaa waxaan kuu dhibay tidhi haddii shaqada ay noqoto iyo anigu qaabkan u labisanayo markaa anigu labiskeyga kama tegayo shaqadaan ka tegaya
oo imiga ma waxaad leedahay tidibeyti shaqadii aad intaas oo dhan soo martay soo codsatay interview-ga lagula yeeshay aad ku baastay aad baasayso aad u baahan tahay waxaasoo baahiya qoratayna u qabto ayaad mare uga tegaysaa haabay tidibeyti aniga aniga tana igala weyn haye bay tidibeytidi kambani waxaan ku soo weydiinayaa ninkan yacni qofka kambaniga haysta waanaanu kula soo hadlaynaa haddii laakiin laguu diido cida kulama soo hadlayso dhib male baan kula bay tidhi waan iska soo baxay maalin aad iigu adag bahayd bay tidhi shaqo maan haysanin bay tidhi waxdi dowladda lacagteeda maan qaadanayn oo waddanka wax lacag layma siinayn waayo sistamka igu adkaaday inuu magacaygu galo bacdaba baan ahay qof in badan waddanka joogtoon lacagna hore u abalay garayn ama aan hore u codsanin yacni maalin igaga adkayd may jirin laakiin haddana waxa igaga adkaaday ma xijaabkaaga aad da-daa tahayd intaa wadatay ayaad uga tegi doontaa hunguri iyo lacag maya ilaahay soo subxaana watacaala iyagana muu abuurin adagana kumuu abuurin lacagtana muu abuurin haa bisadaba waxay tidhi kadinkaan ka soo baxay kambanigii anigoo waxay tidhi intaa ku qancay ilaahay subxaana watacaala waxay tii carabkayga wuxuu ku soo rogay aayadda qur-aanka ee ah waman yataqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuquhu min xayu laa yaxtasib waman yatawakal cala allaahi fahuwa xasbuh waxay tii aayaddaasan ilaa kimbiniga intaan meeshii ka imanayay iyo ilaa gurigayga carabka ku soo hayay intaan gaarigayga waddada soo watay faamiligaygii baanu imi waxaa laygu dhahayay xaaladda ka warrano alxamdulilah shaqadii ka warrano shaqabadii caqabad baa igaga hortimi caqabaddu maxay tahay caqabadda igaga hortimi waxa weeyaan shaqadii waxay iga hoos gashay xijaabkii xijaabkii layma ogola bacdo baan xijaabkii lay ogolayn anna waxaan ku idhi shaqada iyo xijaabka hadday noqoto xijaabkaygaan doortay inaan xidhnaado marka maxaa dee saasaan uga imi markaa imay odhan waan ku diidnay laakiin waxay igu dhahdeen qofkaga naagta waxay igu tahay qofka iga sarreeyaan kuu soo weydiinaya haye sidii baan iskaga joogay bay tidhi alxamdulilah ilaahay waxay tii wuu idejiyey ilaahay subxaana watacaala qalbigaygii wuu xasiliyey sababtoo ah waxaan ogaa inaan yacni waddankan maalin ka helaayo shaqo aan dharkayga xor u ahay waayo waddankan maaha waddan ku khasba dadka inuu dharkiisa dhigo ama yacni qofkan bini aadanka ahi yacni xoriyad alxamdulilah waa waddan xoriyadaada ku ogol haddaan adigu iska qaadin waxay tidhi waxaan sameeyey subaxii wax habeenkii waan seexday subaxii baan soo toosay waxay tii telefoon ba iga soo dhacay heblaayo miya haa waxaanu ka soconnaa qolada dowladda lacagta bixisa waxaanu rabnaa inaanu akoonka lacagta kugu soo dhacda hubsano waxaananu yacni lacagtaadii kaa raagtay ayaanu kaa raali gelinaynaa lacagtaadiina waanu kuu soo shubaynaa ilaa maalintaad codsatay u wareeyay waa muddo 3 bilood ayaa waxba bay tidhi ayaan waxaa codsigaa ay ka soo wareegtay lacagtaadii waanu xisaabnay lacag 3,200 dooray kuu noqotay biriba akoonkaaga ay kuugu soo dhacaysaa wixii intaa ka dambeeyana lacagtaada sida caadigae dadku u qaataan ayaad u qaadanaysaa waxay tii farxad waxay tii alxamdulilah alxamdulilah ilaah waadaa mahadle waxay tii faamiligaygii baan ku soo caray baleega hadda shalayta taasaa laygu hanjabay maantana lacagtana lay soo riday alxamdulilah waxay tidhi kuwii kambaniguna ilamay soo hadlin shaqadii halkiiba igaga kansaleen halkana waxa alla subxaana watacaala iga cawilo lacagtaydii iiga soo celiyey waxay tii waxoogaa baan joogay shaqo kaloo wanaagsan aada u qiimo badan baan helay bay tidhi maanta waxay tii qof yacni alxamdulilah isku filan baan ahay oo nolosheeda si fiican u wadata waxay tidhi alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waxay tidhi halkaasi markaa sheekadaydii ku dhammaatay marka inantaasi waxay tidhi laba waxay tii aada waxaan uga warwaray bay tidhi yacni waxay tii dadkii iga horreeyo kale waxay tii haddii ay diidi lahaayeen inay surwaalka ku shaqeeyaan anaga waxay tii mar walba waxaa caqabad igu noqonayso i hordhigaysay lay hordhigay bay tii maxaadaad u kaga duwantay qofka surwaalka xidhanaya maxaadaad u kaga duwantay maxaadaad u kaga duwantay haddii waxay tii ay diidi lahaayeen bay tidhi maanta bay tidhi waa la wada ogolaan lahaa bay tii shaqadaydaana ma waayeen ta kale bay tidhi waxa alxamdulilaahi bay tidhi in alla subxaana watacaala bay tidhi ii badbaadiyey bay tii shaqadaydii xijaabkaygii ii badbaadiyey bay tidhi shaqana aan maanta haysta bay tidhi alxamdulilaahi rabbilcaalamiin walaalayaalow haddaba intaynu insha allahu tacaala dib u kulmayno waxaan rajeynaya shaqada sheekada aan maanta idinka sheekeeyey inaad cilmi badan kala soo bixi doontaan qof walowbana alla subxaana watacaala ilaahay isku xidh ilaahay isagaa ummadda arsaaqa isagaa wax siiya alxamdulilaahi rabbilcaalamiin cidaan ilaahay ahayn haysu dulaynin alxamdulilah ilaahayna waxaad ogaataa hadduu dhammaanteed wax allaale wuxuu abuurto dhan uu arsaaqo inaanay ahayn irbad uu badda saa u dhexgeliyey marka insha allahu tacaala waxaynu intaynu dib u kulmi doona waxaa idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.